madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray xildhibaanada cusub ee aqalka golaha wakiilada Soomaaliland. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in maalinta Salaasada uu madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu isugu yeeray golaha wakiilada ee cusub. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay lambar 13 eber 8 2022 uu maanta ku meelmariyey isugu yeedhidda golaha cusub. waxaanu u dhignaa xeerka madaxweynuhu sidani: xeer madaxweyne lambar 13 eber 8 2022 isugu yeedhidda golaha wakiilada ee cusub. madaxweynuhu markuu arkay qodobka 44-aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isugu yeedho fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada ee cusub, markuu madaxweynuhu arkay qaraarka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay masa xariijin ga da xariijin 8/20/2022 kuna taariikhaysan 7/7/2022, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada. markuu madaxweynuhu tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha golaha wakiilada si ay u maraan dhaarta dastuuriga ah, isla markaana isaga dhex doortaan shirgudoonka golaha wakiilada si waafaqsan faqradda 3-aad ee qodobka 44-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wuxuu hoggaamiyey in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada ee cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomo maalinta Salaasada ee ku beegan 3/8/2022 saacaddu markay tahay 9:00 subaxnimo. fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland. war saxaafadeedkan ayaa ah mid la iskugu yeedhayo xildhibaanada cusub ee 28-ka ah, waxaana la filayaa in halkaasi lagu dhaariyo isla markaana ay doortaan shirgudoon cusub. si kastaba ha ahaatee, maalinta Salaasada ayaa loo dheg taagayaa waxaa ka soo bixi doonaa fadhiga ay yeelan doonaan 28-ka mudane ee golaha wakiilada Soomaaliland, kuwaas oo dooran doona shirgudoonka golaha wakiilada oo xilliganna maraya meel xasaasiya isla markaana ay socoto xidxidashadiisu. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.